ciidamada sirdoonka somalilan ayaa goor dhoweyd waxaa maxamed cabiib oo u xidran qarankiisa laguna eedaynayo qaran dumiisnimo ay kala soo baxeen halka uu kaga xihan yahay xabsiga mandheera iyadoo lasoo geliyey gudaha magaalada hargeysa islamarkaana waxaa la weyddiinayaa su'aalihii ugu muhiimsanaa ugu adkaa uguna dambeeyey ee uu wajahayo ninkan lagu magacaabo xildhibaan maxamed abiib oo ka tirsanaa golaha wakiilada somalilan balse la filayo gebi ahaanba in hadda dhowr sanaanta iyo xasaanada laga xayuubiyo ayaa waxa ay u noqon doontaa caawa haddii sida jadwalka loo qorsheeyey ay waxu dhacaan in markii ugu dambeeyey la weydiiyo su'aalaha muhiimka ah eearee la xiriira qodobada kala duwan ee lagu soo eedeeyey iyo sidoo kale ficilada qarandumisnimada ah ee uu ku dhaqmay ninkan lagu magacaabo maxamed abiib ayaana waxaa ugu dambeyn lasoo afjari doonaa kiiskiisa wixay hadda ka dambeeyana haddii caawa sida wax loo qorsheeyay ay u soo gabagaboobaan waxa uu aadi doonaa maxkamad iyada oo lasoo bandhigi doono ficilada kala duwan ee qarandumiisnimada ah ee uu ku dhaqmay qodobada lagu haysto eedaha loo soo jeediyey kuwa uu qirtay iyo kuwa uu diidan yahay balse caddaymaha loo hayo iyo sidoo kale difaacayaashiisu waxa ay soo bandhigayaan dhinacyo kala duwan oo ka tirsan xisbiga waddani ayaa ugu dambeyn soo gudbiyey xubnaha qareennada ah ee difaacaya ninkan laba qareen oo midkood uu yahay qareenka lagu magacaabo guuleed dafaac oo ah nin mucaarad ah oo qareennimadiisa aan lagu kalsoonaan karin ayaa ninkan difaaci doonaa maxkamadana ka soo hor muuqan doona su-aalo kala duwan oo muhiim ah ayaa la hordhigi doonaa su-aaluhuna inta badan waxay noqon doonaan kuwa uu diidan yahay iyo eedaha uu iska baryeelayo oo cadeymahooda lahordhigi doono laguna qasbi doono in uu qirto maadaama cadaymahaas haddii la horgeeyo maxkamadda xukunka uu ku dhici doono oo asaga diidmadiisa aysan wax badan oo saameyn ah ku yeelan doonin madaxweynaha somaalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa waxa uu ka sheegay ee dhankaas iyo wejaale hadal u muuqda in uu si dhabah u qaadanayo go'aanka ah in mowqifka xukuumaddu uu cad yahay oo ah in qof walba oo ficil qaran dumisnimoah ku kaca maxkamad la soo taagi doono go'aan adagna laga qaadan doono waxauu madaxweyne muuse biixi cabdi sheegay in somalilan loo soo midiya tumanayo isla markaana ee ay u muuqato in si weyn dhinacyo cadowga ah ay ugu soo biratumanayaan dhinacyada soo midiyeelisanaya waxa uu ka sheegay soomaaliya jabuuti iyo sidoo kale masar shacabka ayuu u sheegay in aysan aqbali doonin in soomaaliya ay u sheegato walaalnimo islaannimo soomaalinimo derisnimo iyo ehelnimo islamarkaana ay hadda u soo kiraystaan calooshood u shaqaystayaal masaari ah oo iyaguba waddankooda isra'il ka dhacsan waayey sidoo kalena khazo waxba u tari waayey arrintan waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid fadeexo ku ah dadka soomaaliyeed wuxuuna sheegay in bulshada reer somalilan ay si adag u garab istaagi doonaan xukuumaddooda ayna iska dhicin doonaan wax walba oo la xiriirah ficilada calooshoodu shaqaystayaasha iyo sidoo kale manaxayaasha horumarka somalilan diidan waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan kuwo ku sugan gudaha somalilan wax ku noqday wax ku bartay xilal ku qabtay lagu tabcay oo meeshii la rabay inay dadkooda wax u taraan maanta iyagu sida basaasiintii u dhaqmaya waxauu sheegay in qof mas-uul ah oo xil ummadeed haya haddana sidii cunug yar oo basaasa kolba meel looga yeerayo uusan sii joogi karin gudaha somaalilan wuxuuna sheegay taas inay ceeb ku noqonayso shacabka reer somalilan iyo halgamayaashii dhiiggooda u horeyba wuxuuna tilmaamay inta uu isagu joogo in wiil yar oo u muuqda inuu yahay basaas shilimaad yar dhaafsanaya waddankiisa uusan hargeysa saameyn ku yeelan doonin waxauu sheegay kuwa inay xabsiyada ugu jiraan inay basaasiin yihiin in cadowga somalilan ay la soo shireen inay siyaabo kala duwan ula shaqaynayeen iyo in loo soo diray ficilo qarandumiisnimo ah wuxuu sheegay kuwaas in maxkamadaha la geyn doono wixii lagu xukumana uu noqon doono waxa ugu dambeeya ee la fulinayo warkan madaxweyne muuse biixi cabdi uu sheegay waxa uu si dhaba u noqonayaa mid uga hadlaya ina abiib iyo kooxo kale oo qaybtood ay xiran yihiin kuwana lagu dabajiro dadku waxay isha ku hayaan xukunka adag ee lagu rido maxamed abiib waxaana guud ahaanba shacabka reer somalilan ay ka midaysan yihiin in lamahoraan ay tahay in ciqaab adag oo sannado ah oo uu la ciraysto ina abiib islamarkaana uu ka shallaayo lagu rido sababtoo ah qaran dhiig loo soo horay dad ay u soo dhinteen markii ugu dambaysay saraakiil ay u baabi'een kuwana xabsiya ilaa hadda ugu jiraan ayuu rabaa inuu siisto shilimaad yar koxa kala duwan oo diidan horumarka soomalilanna uu kala shaqeeyo burburinta somalilan arintaas ma ahan mana noqon doonto mid la aqbalayo sababtoo ah waxaa mar walba ay dadku arkaan u diyaarsan yihiin una soo jeedaan inay meel adag ka istaagaan tillaabooyinka ficilada iyo sidoo kale qorshayaasha qaran dumisnimada ah ee lasoo waaridayo waxaa kale oo ay shacab ku rabaan ina abiib inuu tusaale u noqdo kuwa manaxayaasha ah ee dhiigga shacabka ku naaxay ee weli danaynaya inay la shaqeeyaan kooxo kala duwan oo somaalilan horumarkeeda iyo baraaraheeda ka soo horjeeda arrintaasna waa midda la rabo in cid walba ay wax ka barato ina abiib caawa waxaa hadda uu ku jiraa su-aal weydiintii goor dhoweyd ayaana laga soo saaray xabsigii uu ku jiray haddii caawa sida la rabo ay wax u qabsoomaan sirdoonkuna ay ku qancaan qaabka oo su'aalaha uga jawaabay iyo xogtiisa waxaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan in maxkamad la soo taago haddii ay waxqabyo noqdaan ama xogo dheeraada yimaadaanna waxaa laga yaabaa in su'aal weydiintiisu ay sii badato oo ay qaadato xabienno iyo maalmo kale odayaasha reer awdal ayaa ku ammaanay xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi qaabka ay ula dhaqantay ninkan ficilada qaran dumisnimada ah ku kacay waxayna odayaasha awdal qireen in sidii loola dhaqmilahaa si ka fiican loola dhaqmay oo uu nabad qabo balse qofka ficiladanoo kale ku kaca waxaa la rabay in god madow lagu rido oo uusan mar dambaba dadka ka soo hor muuqan sababtoo ah waxa uu diyaar u yahay in uu burburiyo qarannimada somaalilan islamarkaana waxauu ka soo horjeedaa qiyamka iyo wixii dadku ay u dhinteen u burbureen u baabi'een duurkana loo galay weliba wuxuu rabaa inuu ficilada noocaasa sameeyo iyadoo uu qaranka hoggaaminayo madaxweyne muuse biixi cabdi oo isagu dhowr jeer u dhaawacmay somalilan duurka u galay muddo dheerna dhiiggiisa u horeeyey ma dhici karto cid laga aqbalayaana ma jirto in ficilla noocaasoo kale ah lagu kaco waa in ciqaab adag laga soo saaraa maxkamaduhuna ay si dhabah u qaataan go'aano gebi ahaanba lagu takoorayo kuwa loo arko ficilo noocaan oo kalaa inay ku kaceen waa in laga mamnuucaanaa in wax xil ah ay ka qabtaan gudaha somalilan dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi ammaano allah